dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa maanta si ballaaran u xusay xuska sanad guurada 2003 ee 18ka May oo ku beegan maalinta la soo noqoshada qaranimada Soomaaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo maanta u kala harin yar iyo weyn xuska 18ka May ayaa isku soo baxay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada, iyaga oo socod ku marayay wadooyinka isla markaasina ku jeeni qaaran calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale xuska 18ka May waxaa ka qayb qaadanayay ururada bulshada, guud ahaan ardayda gobolka, iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliland, kuwaasi oo socod gaardiisa ku maray jidka halbowlaha ah ee dhex mara magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kalena salaan sharaf siiyey wafdi wasiirra ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka gobolka ka degmada Gabiley, iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliland, kuwaasi oo shacab Gabiley kala qayb galay xuska 18ka May. Waxaana fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley oo bilicdeeda kor loo qaaday isla markaasina aad loo soo qabanqaabiyay shacabka kala hadlay maamulka gobolka ka degmada Gabiley, wafdiga wasiirada ee ka soo qayb galay, iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan hambalyeynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo taariikhda markii ugu horreysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarreysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna, taasina ay ku timiday dadaalka xukuumadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Maalintan 18ka May waa maalin qaran, dib u curusho weeye gobonimo, dowladnimo. Runtii inaad inta u samirtaan in ka badanba 18ka May xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18ka May ay leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay donaad 18ka May oo ah maalin qaali ah, maalin qiimo leh. Waa maalintaynu la soo noqonay xorriyaddeennii, waa maalintaynu ku tashanay inaynu goorihiisu taagno, inaynu tashanno in aynu heerka maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno. 27 sano kadib maanta waxaynu runtii guranaynaa midhihii dowladnimada iyo taladii maalintaasi iyo talaqabeenkii reer Soomaaliland 1991-kii ay isugu tageen magaalada Burco. Waa gobolkii halganka, waa gobolkii cagaarna, waa gobolkii SRM-ka aasaasatay. Markaa Gabiley iyo reer Gabiley ba ha noolaadaan 18ka May, ha noolaadaan 18ka May. Kolkii Burco lagu sameynayay ee lagu aasaasayay ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa Maxamuud Xaashi oo markaa maayirka ahaa. Waxaan leeyahay Soomaaliland waa qaran gaamuray 27 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid is qaaday oo taabo galay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 27 sano laynu aqoonsan waayey inaynu guuldaraysanay. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna. Waa maalintii aynu guusha helay. Waa maalin meel dheer inagaga taalla. Waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin. Waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin. Waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Soomaaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunna ah oo ay mar walba qaban doonto. Sakariye Nuux Ibraahin, Telefishinka CBA, gobolka Gabiley.